Assalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan idin kaxeynayaa vlog xiiso leh oo aan ugu soo safrayno calamada ilaa iyo degmada Wadajir. aan wada aragno wadooyinka magaalada Muqdisho. Calamada ilaa iyo degmada Wadajir, safarkii ugu xiisaha badnaa Abid. galab qurux badan ayay ahayd calamada ilaa iyo degmada Wadajir. ugu dambeyn meesha aan rabnay wayna soo gaarnay. vloggeena maanta halka ayuu ka egyahay. waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay maalinka kugu horeeyay oo aad kanaalka soo booqatay, min fadlan kanaalka waa kanaalkaada oo ka mid noqo qoyska Apdyfatah Pro. kanaalka subscribe inuu saar, page-kana inuu follow gareey. mahadsanid.